iyada waa in la siiyo qaxootiga ku nool Soomaaliya aniga taas ka soo horjeedo sababtoo ah hadii la siiyo jinsiyadda qaxootiga ku nool taas waxay sababi kartaa in dalka si cid barra ka bilowdo dhaqaale xumo waxaan halkan u imaaday sidaan u taageeray jinsiyad in la siiyo qaxootiga ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed macnaha jinsiyaddu waa inuu qof ka mid noqdaa وينو قف كمين نقضاء دلك سيوه لحقوق دلك دلك جوغو إليهين قحوتي دلك سو بركعي دلك ودا سو أوجيت وحن قدوب كيك ودا ينك بلاوي دونا قحوتي كي وحي وحسو سار أوليهين دلك مرتدويهين وحي عاويان تيانتا بلوشوين كودا أبوريستا كالدونا شد خميد إيقودا سوماليات sida uu noqonayo qof walba wuxuu leeyahay fikrad taas oo ka duwan qofka kale saas daraadeed dadka qaxootiga waxay leeyihiin fikrad oo caawin karta dalka Soomaaliyeed waxaan ku soo gabeynayaa maadaama fikriyadu kala duwan leeyihiin waxa caawin kara Soomaaliya saas daraadeed waa in la siiyo jinsiyad si wax loo xaquuq ee dalka leeyihiin ama santa dooda maanta waxay ka hadlay jinsiyad waa in la siiyo qaxootiga ku nool Soomaaliya intaan gudaha u galin waxa sharxaa labada eray ama erayada muhiimka oo dooda eray koowaad qaxooti qaxooti waxa waaye dad lagu qasbay inay dalkooda ka soo baxaan si ay uga baxsadaan masiibada wadankooda ka jirto ama cadaadiska ama dhibaatada heysto erayga labaad jinsiyad waxa waaye maqaamka uu leeyahay muwaadinka wadankaas ku nool aragtida soo socota ayaa ujeedadooda waxay tahay inay muujiyaan walaacyada iyo tixgelinta ka iman karto haddii jinsiyad la siiyo qaxootiga ku nool Soomaaliya aragtida koowaad qaybta kheyraadka siinta jinsiyadda qaxootiga Soomaaliyeed waxay culays ku keeni kartaa agabka xidhan sida guryaha xarunta caafimaadka iyo waxbarashada taasoo horseedaysa canshuur kordhin iyo hoos u dhac ku yimaada adeegyada muwaadiniinta in la siiyo maahan jinsiyad qaxootiga oo ah ciwaankeedu jinsiyad waa in la siiyaa qaxootiga ku nool Soomaaliya siloonida bixinta jinsiyaddu waxay kor u qaadaysaa xasiloonida iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed markii loo fiiriyo xuquuqda sharciga qaxootiga waxaa qaxootiga la siiyay dhalasho waxay helayaan xuquuq caafimaad iyo mid waxbarashabo waxaan ku soo gabagabeelahay anoo dhaha jinsiyaddu waa in la siiyaa qaxootiga ku nool Soomaaliya gaadiid dhaqaale taageerada qaxootiga waxay dhaqaale saari kartaa dalka taasoo ku taasoo dalka u sababi karo inuu hoos u dhac ku imaado iyo dhaqaalihii kordha halkaan waxaan ku soo gabagabeynayaa jinsiyadda Soomaaliya jinsiyadda waa in la siinin qaxootiga ku nool Soomaaliya qof kasta oo bani aadam ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado sharaf iyo cizzi sidaa darteed qaxootiga waa bani aadam xaqna u leh inay ku noolaadaan inay helaan jinsiyad si xuquuq ah kuwa sida muwaadiniinka kale leeyihiin si u helaan fursad waxbarasho ganacsi iyo wixii la midka qodobkayga labaad dastuurka Soomaaliya wuxuu fursad u siinayaa qaxootiga inaan dib loo celin karin ama dalka loo qaadi karin haddii jirto cabsi muuqata sida inuu la kulmo ciqaab qodobkayga saddexaad qaxootiga haddii waddanka ku nool yihiin muddo 5 sano ama ka badan waa in sharciga la siiyaa waxna dooran karaan iyagana la dooran karo sida ka jirta dunida horumartay waxaan ku gabagabeynayaa inay jinsiyadda la siiyo qaxootiga waa in la siiyo qaxootiga ku nool Soomaaliya qodobkii koowaad haddii aan ka leexano qaxootiga ku nool Soomaaliya waxay sababaysaa in ay beddelaan dhaqankeena diinteena iyo luqadeena tusaale ahaan waddanka Aljeeriya waxay soo dhaweysteen Faransiiska 1923 Faransiiskana waxay u arkeen fursad oo waxay ka beddeleen luqadda iyo dhaqankoodaba haddii Aljeeriya waxay ku hadlaan luqadda Faransiiska sababtoo ah waxaa lagu sameeyay maskax dhaqid ama sintiya qaxootiga haddii jinsiyadda qaxootiga la siiyo waddankeen waxay ku soo kordhin karaan faa'iidooyin badan sida macallimiintana meesha jooga haddii la siiyo waddankeenu waxay ku soo kordhin karaan inay ardaydeen waxbaraan generation kaada soo socda ee soo saaraan haddii laakiin kuwaan hadda oo haddii jinsiyad la siiyo waxay taas sameeyaan inay meesha permanent u joogaan
oo taaso ka dhigeyso generation kan soo socdo dad fiican waxaan taageersanahay in la siiyo jinsiyad dad ku nool Soomaaliya oo dad dibadda ka yimaadeen sababta loo siiyay wax kale ma ahan dadka oo wadanka banaanka iska yimaadaan Soomaaliya wax badan ay ku soo kordhin karaan sidii waxay ku soo kordhin karaan oo kale aqoonto kale sida caafimaadka oo kale sida wadooyinka la dhiso kale wax badan ay ku soo kordhinayaan ama santiin waxa qaba in la siin sababta wax bedel kara dhaqanka diinta anuu waxaan leeyahay in la siiyo qaxootiga jinsiyada sababtoo tahay birka maanaadee wadanka madax ka noqdaan waxaa laga yaabaa fikradaha naga maqan in ay ku jiraan ama in jinsiyada la siinin sababtoo ah waxaa jira rag badan oo dalkan wax ku bartay aadana shaqeeyaan badankoodu waa askariyaal iyo bajaajyo wadaan macallimiintan hadda say u badan yihiin wadamo kale laga keenay shaqo fiican aanay haystaan ani marka macallin qurxoon in oo jinsiyada la siinin sababtoo ah wadanka wuxuu kusoo kordhi karaan dakhli fara badan sababtoo ah kambiniyaale wadanka dhisi karaan hadda soomaalida qaar oo wax barta jaamacadaha ardayda jaamacadaha bartay hadda mootay wadan qaar haddii qaxooti haday kambani wadanka dhistaan kuwa soomaalida oo mootadooda ay umaan karaan shaqay siinayaan wadanka markaas faa'iido yeelna siid waa in la siiyo qaxooti ku nool Soomaaliya sababtoo ah waxay naga caawiyeen qaxootiga sidaan siiryaanka amale waxay naga caawiyeen baahoyinka ka qabna in aan waadna caafimaad wadamadaas kale sida isbitaalka Soomaali Suudaanees iyo digfeer Cumar iyo digfeer aan la siinin jinsiyad sababtoo ah qaxooti maanta dii qaxooti kale oo wadan kale ka socda dii jinsiyad la siiyo wadankeen horumar ma gaarayo sida oo wadamada kale kuwaas wadankeena oo dhaqaale fiican ma haysto sida oo wadamada kale marka wadankeen hadii oo jinsiyad qaxooti kale dii jinsiyad la siiyo waxa ma soo kordhinayso because maxaa dhahayaan dhalinyaradii oo wadanka xaq u lahayd aa wali shaqaysan ama asanta waxaana la jiraa jinsiyad inaa la siiyo qaxootiga Soomaaliya ku nool hadii oo la siiyo waxaa wadankeena kusoo siyaadayo caafimaadka oo dadka xanuunsan inaa la caawiyo waxaan kusoo siyaadayaa inaa anikan aa ku faa'iidino macallimiinta sida hadda aa u jeedin macallimiinteena waa ajaanib waxaanana baraan waxaanana waa ka faa'iidnaa dadka hadda ku nool wadanka hadda dadka jaamacadda dhammeeyeen waxay hadda wadaayaan mootayaal soo hadii hadda oo qaxootiga Soomaaliya ku nool waxaanu faa'iideynayaan in aanikana wax ka faa'iidno aanikana wax ina baraan soo waxaan jeclaan lahaa in qaxootiga Soomaaliya inaa la siiyo jinsiyad ama santii waxay dhahaysaa jinsiyadda waa in la siiyaa jinsiyadda waa in la siiyaa qaxootiga ku nool Soomaaliya anuu waxaan taageerayaa aan soo dhaweynayaa inaan jinsiyadda siino qaxootiga ku nool Soomaaliya sababtoo ah maxay aheeto wax soo saarka hadii dalka laga hadlo dad waxaa jir wax bartay qaxootiga aa arkaysiin ayaga xitaa waxay u baahan yihiin inta anaka aan wadankeena ku heysano hadii aan soo dhaweysano waxaa laga yaabaa inuu wax soo saarka sii bato populationka oo bato maxay aheeto dhaqaalaha dalka uu kor u kaco markaan waa soo dhaweynayaa inaan jinsiyadda siino qaxootiga dalka oo maasa jinsiyad in la siiyo dadka qaxootiga ee Soomaaliya ku nool ee wadamada kale ka yimaada fursadaha ama waxyaabaha faa'iidada ay leedahay in la siiyo waxa waaye Soomaaliya sida ognahay wax walba oo la qaybsana ama wax walba dhaca wax jiro wax ee dadka hore sameeyeen 4.5 taas oo ku saleysan qabiilka Soomaaliya wax walba oo la qaybsana golaha haato dadka caadiga haato een gobolada ha ahaato meel walba wax lagu qaybsana wax lagu qaybiyaa waa 4.5 ha ahaato madaxweyne la doorana ha ahaato wax kale la qabana soo waxa ay noo fudaynayaan hadii dadka kale la siiyo ayaga qabiil Soomaali ka mid ahana because waxay noqon karaan America ka iman karaan waxay kale ka iman karaan Kenya ka iman karaan Ethiopia ka iman karaan Uganda ka iman karaan marka hadii loo ogolaado inay wadankan deegan ee la siiyo jinsiyad
waxay awood u yeelan karaan inay ka mid noqdaan xildhibaaniinta waxay awood kale u yeelan karaan inay madaxweyne noqdaan waxay awood kale u yeelan karaan in wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan inay ka doodaan soo taas waxay fudeynay inuu qabiilki yaraado